محمد عبد واري ayaa ku guuleystay doorashadii madaxweynenimo ee maamulka Hirshabeelle ee maanta lagu qabtay magaalada Jowhar iyadoo markaasina ay ku tartamayeen 8 musharax. محمد عبد واري ayaa ku guuleystay doorashadii madaxweynenimo ee maanta lagu qabtay magaalada Jowhar taasoo ay ku tartamayeen ilaa iyo 8 musharax. Tartan adag kadib oo dhaxmaray musharaxiinta ayaa wareegii saddexaad waxaa u soo gudbay laba musharax oo kala ah Maxamed Cabdi Waare oo helay 44 cod iyo Daahir Cabdulle Cawaale oo isna helay 20 cod. Maxamed Cabdi Waare ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha Hirshabeelle kaasoo oo helay 74 cod halka musharaxa la tartamayay Daahir Cabdulle Cawaale uu helay 23 cod wareegii dambe markii la isku soo laabtay sida uu shaaciyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare. Madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa doorashadan tan ka horeysay ee markaasii lagu dhisay maamulka Hirshabeelle ka galay kaalinta labaad waana markii labaad uu markaasii u tartamo doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi.